أفرع قبدود ووين أيا دوله جنا أيا حلفاء مجال الله سعان وضي حرونة قبل كصول كواسي ويا ذكت هاي سدا يوصي وذي كران قرشه كدن كهاس ومالي لان استدح دي بلودي وجود بيسي هل كان كسعودي إذا ما دي مام القبلات كبد لان أيا إلى وردي وحى الشيء يعني إني مجال هذا تكرق سقوط جين هل كاسي ويا شروط عذك حلم كصول نقشة مجال الله سعان وض ولنا وحى سعودي هردن كهدف يدك لدوان إذا ما ده هو أنت أهي حلفاء بارق سول إليهين warbixintee nan ayaynu ku soo koobaynaa afar qodob oo ay adag tahay sida ay uga gudbaan waqtigan haadirka aan hor yaalla ciidamadii maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ayaa waxa ay isugu biyooshubteen magaalada Tukaraq oo ay ka soo ruqansadeen ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waxana ay sabab uga dhigeen magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool in ujeedkeeda iyo hadafkeedu aanu cadayn iyaguna ay ku difaaci karaan oo kaliya inay magaaladaasi ka mid noqonayso maamul goboleedka Puntland Soomaaliya waxana ay dhaabada adag uga dhigeen in calanka maamulka Puntland Soomaaliya laga taago magaalada tani waana caqabada koobaad ee waqtigan haadirka ah halkeeda ay raadinayaan xulufada bariga Soor intaas isee waxa ka horeeyay in madax dhaqameedka qayb ka mid ah ay tageen magaalada Garoowe oo maamulkaasi la soo galeen heshiis ay kaga mid noqonayso magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool sidaasina la isugu baahaysto in ciidamada Soomaaliland lagaga saaro hase yeeshee waxa arintaasi ka soo horjeestay garaad jaamac garaad Ismaaciil iyo deegaankiisa oo aanu hadafkoodu ahayn inay maamulkaasi ka mid noqdaan hase yeeshee ujeedka iyo qorshaha ay ku taageereen xulufada bariga Sool uu ahaa in maamulka madax bannaan Soomaaliland iyo Puntland laga sameeyo magaalada Laascaan waana caqabada labaad ee waqtigan haadirka ah horta la xulufada tan halkeedana looga baahan yahay ayna adag tahay sida ay uga gudbaan taakulooyinkii dhaqaale qaar ka mid ah oo iyaga la soo mariyay lana soo gaarsiiyay dadkii halkani ku barakacay oo la leexsaday ayaa iyaduna caqabad kale ah garaad jaamac garaad Ismaaciil ayaan deegaankiisa si rasmi ah waxba loo gaarsiin taasi oo ay si weyn uga cawdeen arrinta tanina waxa ay ku biiraysaa tabashooyinka humaagu ku jiro ee waqtigan haadirka ah soo gabagabeynaya hadafkii ay lahaayeen madax dhaqameedka muddooyinkii ugu dambeeyay soo baahaystay Soomaaliland waxa jirta caqabad kale oo soo gabagabeysay dadaalladii iyo hawlgalladii ay ku jireen ciidamada hoowenta ah taasi oo ilaa iyo haddana hortaala waana dhaqaale xumada baahsan ee soo food saartay iyo joojinta lacagihii ay soo diri jireen dadka qurbajooga ah oo qayb ka midii ay go'aansadeen inay joojiyaan iyadoo la tuhmay guddida 33 ah inay wax kala leexsadeen sidoo oo kalena markii la xisaabtamay la waayay lacag tiro badan oo ilaa iyo hadda meel ay jaan iyo cidib dhigeen aan la ogeyn waa caqabad kale oo aanay ka sii tamarinayn hadafkoodiina madmadow iyo mugdi gelinaysa waqtigan haadirka ana hortaala xulufada bariga Sool ee isu baahaysanayay ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland inay ka saaraan halkani khilaafyada iyo caqabadaha tirada badan ee dul hoganaaya magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool ayaa la ogolay inay waqtigan haadirka ah dibadda u soo baxaan maadaama uu lagu mideysan yahay in Soomaaliland si toos ah looga soo wada horjeesto magaaladaasina ay gacanteeda ka baxdo waxaase ay hadda u muuqataa in cimrigoodu soo gaabanayo maadaama oo ay iska soo daba dhacayaan caqabado tira beeli ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed